بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركم الأحديثي. وزيرك وزارة ورفافين تردغن كي وعيقرين تجمهورية دا سومالي لان سليبان يوسف علي كوري وكم دا وفتقا مدحوينها جمهورية دا يهولها شقوك شوغا دالك عيدو درس كدهاي جمهورية دا جبوتي ايا كور بحيي وحيابها اي كوضا هدلين لبدا مدحويني. gudahan ba caasimada magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa laga fuliyay ololihii bilaha ahaa ee lagu nadiifin jiray jidadka magaalada oo uu hoggaaminayay mayorka magaalada Hargeysa. ciidamada dalka Ruushka ayaa gantaalo waxa ay maanta ku duqeeyeen dhowr magaalo oo ku yaala gudaha dalka Ukraine, halka ciidamada lugtuna ay dhinaca xeebta Badda Madow ay ka soo galeen kadib markii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyey in la qaado weerarkaasi. saraakiisha xukuumadda dalka Niger ayaa maanta sheegay in 18 qof la dilay, halka tiro kalena ay dhaawacmeen kadib markii kooxo fallaaga ah oo markaasi hubaysani ay rasaas oo odda kaga qaadeen baabuur ay la socdeen dadkaasi. warbaahinta xukuumadda waddanka Suuriya ayaa maanta sheegaysa in duqeyna dhinaca cirka ay diyaaradaha waddanka Israa'iil ay ku dileen 3 askari oo ku sugnaa goob ku dhow caasimadda waddankaasi ee magaalada Dimashq, iyadoo weerarkaasi uu dhacay xalay saqdi dhexe. intaasi dhegaystayaal, waa qaar ka mid ah qodobada warkeenna oo kooban imikii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Saleban Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda ee howlaha shaqo ku jooga waddanka Djibouti ayaa waxa uu ka warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen labada madaxweyne. warkaasina waxaa soo koobaya Xasan Maxamed Muuse. wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka mid ah wafdiga xukuumadda ee uu hoggaaminayo madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee socdaalka shaqo ku jooga dalka Djibouti ayaa ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Djibouti, halka sidoo kalena uu ka warramay xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliland iyo Djibouti. marka ugu horreysa dee waxaanu nahay laba waddan oo walaal ah ee hele isu dhow mar kastana runtii iska warhaya. wax isu maaha inaanu isu nimaadno, ka wada hadalo. madaxweynaha ay waftigu hogaaminayaana waxay ku joogaan shaqo 3 maalmood oo shaqa ayaanu u joognaa. xukuumadda iyo dadka reer Djibouti ayaanu u nimid si fiican oo gubanimo leh oo milga leh ayaa nala soo dhaweeyey. waxaanu aad uga mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti oo runtii si weyn noogu soo dhameeyey isaga iyo madaxdiisuba dalka. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 3 maalmood waanu joogaynaa. waxyaalahanu dan labada dal dan waa baanu ka wada hadli doonaa. waxaa ugu muhiimsanaa mandaqada xaaladaheeda iyo walaalnimada labada waddan iyo danaha naga dhexaysa ayaanu ka wada hadli. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka wada hadlay. kulamo kalena waanu qaadan doonaa. aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka reer Djibouti iyo madaxweynaha iyo xukuumadiisaba sidii ay noo soo dhaweeyeen ee helnimo lahayd. safiirka Soomaaliland oo isaguna u fadhiya Djibouti oo isna nala joogay oo hawl fiican qabtay, aad baan isaguna runtii ugu faraxsanahay siday isu fahmeen iyo siday hawsha ay wada wadaan iyo hawsha waddanka u wadaba. aad iyo aad baan runtii ugu qanacsanaa. geesta kalena wasiir Koore waxa uu ka hadlay halka ay marayso qadiyadda iyo ictiraaf raadinta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadaalka ay ugu jirto wasaaradda arrimaha dabadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. waqtiyadii ugu waxaan qiyaasaya 30 sannadood waqtiga ugu fiican ee ay hadda meel kasta ilaa isku ka baxayo ayaa Soomaaliland maraysaa. gudaheeda marka loo eego iyo dimuqraadiyadeeda iyo caalamku sida uu hadda uga fikirayay iyo sida ay dhaqdhaqaaqyadu isu qabsadeen hadda ilaa galbeed ilaa bari, waanu ku faraxsannahay. dalalka jaarka ee Djibouti ka mid tahayna iyadana waanu ku faraxsannahay halka aanu xiriirka iyagu marayo. aad iyo aad baanu dadka iyo ummadda reer Djiboutiba ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan
kale yaashisa iyo dadka la shaqeeyo umada reer Jabuuti ba aad baan ugu faraxsanahay imaatinkayagu waxaan noqon doonaa mid kaliya hadda ma aha mid oo markasta la isdhaafsado waftiyada iyo wada hadalka anana waanu iimaan doonaa iyana way iimaan doonaan runtii waan ku faraxsanahay Cabdi Fatax Saciid Axmed safiirka dawladda Soomaaliland oo fadhiya dalka Jabuuti ayaa isaguna dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay ilaaqaadka ka dhaxeeya labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliland isagoo sheegay in xiriirka labadaasi dal ee Soomaaliland iyo Jabuuti uu marayo halkii ugu wanaagsanayd isla markaana labada xukuumadood ay ka wada shaqeeyaan arrimo badan oo dhan waa geeska iyo sidoo kale labada dal ee Soomaaliland iyo Jabuuti runtii xiriirku maanta maalin ka wanaagsan ma jirto aan wadagta wufuda Soomaaliland mar walba waxay markay timaada wasiirada oo kale mid walba wuxuu la kulmaa dhigiisa saad ka warhaysaan waxa ugu dambeeyay wasiirkayga arrimaha dibadda oo safarkan maanta madaxweynuhu gaaminay ka horeeyay weedinkoo anaga madaxweynay subaxay la kulanay wasiirka arrimaha dibadda aan taas waxa ku tusaysaa xiriirka iyo walaaltinimada mar walba joogtada ah maalin maalin ka dambeysa inuu sii korayo aan wadag shay dib ciidanka sanad goorada 28aad maanta qaranimada ciidanka Soomaaliland ay ahayd aan ciidanka Soomaaliland waa wad arkayseen waa waxa uun madaxweynuhu ma iman madaxweyne Ismaaciil marka taas waxa ku tusaysa inta walaaltinimada la isku yahay Soomaaliland waxay tiraa oo abka dhaw marka waa taas oo jaarnimo walaalnimo ganacsi wax walba runtii way naga dhaxeen jamhuuriyadda Jabuuti jamhuuriyadda Soomaaliland marka waan ku faraxsanahay wasaa wasiirku sheegay waa safar booqasho shaqo oo saddex shaqo ah ee mana noqon doonta tii ugu horeysay tii ugu dambeysay sad ka warhaysaan sanadkan iminka markii aan waxaan oran karayaa saddexaad ee wufudina oo timaado oo Soomaaliland ka socota qaar waxa ay la kulmeen madaxweynaha qaar wasiirada dhigooda marka waa runtii waa wax aad aan soo dhaweynayna waana jecelna insha Allah waxaan u rajaynayna mustaqbalka in xiriirku intan wulab in ka sii wanaagsan inaan sii qaadna hadii uu lahayd labada dhinacba wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo weelinayo meerka magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada degmooyinka caasimadda oo casharro ku qaatay xarunta barashada dastuurka ee Soomaaliland meerka magaalada Hargeysa ayaa bogaadiyay xarunta wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ay ka hirgelisay caasimadda Hargeysa waxa kale oo amaanay oo amaan u soo jeediyay dhalinyarada xaruntani wax ka barata oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa Mayr Cabdi Kariin Axmed Mooge waxa uu dhalinyarada ku waaniyay inay ku dadaalaan barashada casharrada la xidhiidha dastuurka kuwaasi oo ay ku ogaan karaan waxa uu xaqa u siinayo dastuurka muwaadiniinta iyo waliba arrimaha uu ka reebayo Meyrka magaalada Hargeysa ayaa bogaadiyay ardada ku jirta xarunta barashada dastuurka taasi oo ay markaasi hirgelisay wasaaradda dastuurka waxana wasiirku markaasi uu xusay in ujeedada xaruntani loo hirgeliyay ay tahay kor in loo qaado fahamka dhalinyarada ee la xidhiidha barashada dastuurka dalkooda ugu dambeyna wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa meerka magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in wasaaraddu xaruntani ay ugu tala gashay in bulshada lagu baro dastuurka waxana uu sheegay in ay soo kordhayso sida bulshadu ay markaasi u danaydhayso barashada dastuurka waxana wasiirku intaasii uu ku daray in wasaaraddu ay ku hawlan tahay sidii kor loogu qaadi lahaa dadaalada ku saabsan barashada dastuurka iyo wadaniyadda gudahanba caasimadda Hargeysa waxaa maanta laga fuliyay ololihii bilaha ahaa ee lagu dhadiifin jiray jidadka magaalada oo hoggaaminayay maayirka magaalada Hargeysa ololahani waa ay ka qayb galeen ururada bulshada kala duwan iyo shaqaalaha dawladda hoose ee caasimadda iyagoo markaasi laga fuliyay dhammaanba degmooyinka xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay waxana lagu bartilmaameedsaday qashinka yaala goobaha caamka ah ee bulshada meerka magaalada Hargeysa Cabdi Kariin Axmed Mooge oo kala qayb galay dadweynaha ololaha nadaafadeed ee magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay bulshada inay ilaaliyaan fayadhowrka iyo badqabka guud ee bulshada isla mar ahaantaasina ay u istaagaan qurxinta iyo nadiifinta magaaladooda qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna geestooda ka qayb galay ololahani ayaa waxay sheegeen inay muhiim tahay in la iska kaashado sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda iyo badqabka guud ee magaalada si loo helo magaalo nabdoon oo ka caagan xashiishka iyo wax kasta oo khatar ku ah badqabka guud ee bulshada iyagoo ugu baaqay dadweynaha inay geeyaan xashiishka iyo waliba qashinka kale ee ay soo saaraan goobaha loogu talagalay
halka warkan idinka soo gaadhaya waa radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa gantaalo waxa ay baanta ku duqeeyeen dhowr magaalo oo ku yaala gudaha dalka Ukraine, halka ciidamadiisa lugtuna ay dhinaca xeebta Badda Madow ay ka soo galeen kadib markii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu amar ku bixiyay weerarkaasi. Master Putin waxa uu intaas uu ku daray in ay la kulmi doonto burbur iyo halaag cid kasta oo dibadda ka soo faragelisa hawlgalka bilateral ee waddanka Ruushka uu ka wado gudaha dalka Ukraine. Azaate wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa waxa uu cadeeyay in ciidamada waddanka Ruushku weerarka sharci darrada ah ee ay ku soo qaadeen dalkiisa ay taasi iska difaaci doonaan, isaga oo ku baaqay in bulshada caalamku ay ka joojiyaan Ruushka fikirka dagaalka ee uu aaminsan yahay. Geesta kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. John Biden ayaa ku tilmaamay weerarka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine mid xaq darra, iyagoo cadeeyay in aanu Ruushku ku guuleysan doonin burburinta xukuumadda dimuqraadiga ah ee waddanka Ukraine. Saraakiisha xukuumadda waddanka Niger ayaa maanta sheegay in 18 qof la dilay halka tiro kale ay dhaawacmeen kadib markii kooxo fallaaga ah oo hubaysari ay rasaas ooda kaga qaadeen baabuurtii ay la socdeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Master Al-Kusuma ayaa waxa uu intaasi ku daray in weerarku uu ka dhacay gobolka Tilpani ee xadka la wadaaga dalka Mali, isagoo sheegay in dadka la dilay ay ku jiraan dumar iyo caruur aan waxba galabsan oo ka soo jeeda qoomiyadda Voniganda ee waddankaasi. Azaate saraakiisha ammaanku waxa ay weerarkan dadka lagu laayay ku tilma ay ku tuhunsan yihiin kooxo argagixisa oo ku xidhan Daacishta waqooyi ee qaaradda Afrika ka hawlgasha, gaar ahaan waddamada Mali, Niger iyo Burkina Faso, kuwaasi oo dadka shacabka ku sameeya xasuuq iyo barakicin. Warbaahinta xukuumadda waddanka Suuriya ayaa maanta sheegaysa in duqeyna dhinaca cirka ah ay diyaaradaha Israa'iil ay ku dileen 3 askari oo ku sugnaa goob ku dhow caasimadda dalkaasi ee magaalada Dimashq, iyadoo weerarkaasi uu dhacay xalay saqdi dhexe. Waxay noqonaysaa markii 4-aad ee bisha Febraayo ay diyaaradaha waddanka Israa'iil ay gudaha Suuriya weerar ku soo qaadaan, inkastoo ciidamada difaaca cirka ee waddanka Suuriya inta badan gantaalaha ay diyaaradaha Israa'iil ay soo ridaan ay hawada sare ku burburiyaan. Azaate dawladda Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in duqeyntani ay had iyo goor ay la beegsato gudaha Suuriya ay markaasi ku bartilmaameedsato ciidamada Iran iyo weliba kuwa Xisbullah ee ku sugan gudaha dalkaasi, kuwaasi oo ay tilmaantay inay khatar ku yihiin qaranimada waddanka Israa'iil. Ugu dambeyna, xogeyaha maaliyadda ee waddanka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn adag oo lagu soo rogay shabakadaha maaliyadda ka taageera baleeshyada xuutiyiinta ee waddanka Yemen iyo weliba xawaaladaha gaarsiiya magaalo madaxda xuutiyiinta. Master Perrine waxa uu intaas uu ku daray waa xogeyaha maaliyadda ee dalka Mareykanku ah in aanu maamulka Mareykanku aqbalaynin in baleeshyada xuutiyiinta duqeyn ay u geystaan saaxiibada Mareykanku ku leeyahay gobolka Khaliijka. Taasi oo madaxweynaha Mareykanka John Biden uu aqoonsan yahay waa maleeshiyada xuutiyiinta ee urur argagixiso oo taageero dhinac walba ka hela dalka Iran. Dhinaca kalena, hay'adaha laanqayrta cas iyo bisha cas ee caalamka ayaa ku baaqay in la kordhiyo gargaarka aadamnimo ee loo fidiyo dalka Yemen, iyadoo shacabka dalkaasi inta badan ay soo food saartay cunto yaraan baahsan oo uu sababay dagaalka sokeeye ee muddada badan dalkaasi ka socday. Warkii oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa codka Jamhuuriyadda Soomaaliland, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhageysanaysa ay warkeenni duhurnimo waa naga intaasi. Warkan iyo warar kaleba dhageystayaal waxaa mar kale aan idiin soo gudbin doonaa saacaddu markay soo gaadho 3:00 galabnimo, haddii Allaah awoodda leeyahay uu raalli ka noqdo.